بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودين سلام دمانتين ميل walba joogtiin waxayna wada rajeynaa cimri dheer iyo caafimaad insha Allah inta xanuunsan Allah caafiyo inta caafimaad ka qabtan Ilaahay u zaa'idiyo waxaan idin leeyahay ma santihiin inta igu soo dirtay oo subscribe-ki ii saartay waxaan idin leeyahay thank you inta kale oo ii soo socotana waxaan idin leeyahay soo dhawaada waan kala faa'iideysan doonaa insha Allah subscribe-ki ii saara ii like gareeyo ii share gareeyo waxyaabo badan oo idinka oo idin anfaca insha Allah waa kulli waa maqli doontiin anna waxaan rajeynaa inaan idinka faa'iideysto insha Allah maanta waa jimco mubaarak ayaa idin leeyahay dhammaantiin meel kasta joogtiin bariyaha waxaa aad u badatay ama iga hor imaada ama TikTok ha noqdo ama YouTube ha noqdo ma jecli inaan soo qaato meeshan soo saaro waxaan arkay hooyooyin badan oo inaayo oo dhahay nimankii aan xumeeyay nimankii ilmaha naga qaatay horta xilliga maanta la joogo xilli aad u adag waaye waxaana kaga gudbi kartaa kaliya inaa hooyo samir badan aad tahay inaa hooyo diinta islaamka ku xiran aad tahay inaadan khiyaanada aqooni khiyaano inaad ka fogaatid weligaa haddaa khiyaano taqaanid qalbi xumo kugu jirto ama kalsooni aadan isku qabin naftaada wax ku hagaagaya malahan adduunkana wax lagu joogo waa isfahan hooyo aan dhibtoonin ama ooynin ama soo rafaadinna adduunka kulama joogto meel walbo way ku dhiban tahay hooyo laakiin aqliga iyo kartida iyo samirka waa waxa qof walba uu ku guuleysanayo waxyaabo basiid ah waxaa jiro oo lagu sabri karo oo gabdhaheena aan ku sabreynin maanta cid wax kuu qabanaysa ma jirto kan kula dhashaan wax kuu qaban karin kan ku dhalaan wax kuu qaban karin waayo labadiina idinka isdoortay idinka ubad iska dhalay idinka la rabaa inaa wax xalisiin haddii labada qof isfahmi weyso oo waxba isla xalin weyso markaas way kala fogaan karaan ayagoona problem iyo dhibaato dhaxmarin laakiin waxa aaminsanahay wax walba in la xalin karo ani ahaan qofka hadduu samirka badiyo wax walba wuu ka fiirsan karaa teeda kale inta adiga horta oo dhibaato lagu geysanayo oo saan lagu bahdilayo maxaa sugaysaa soo qof hooyo oo mas'uule oo dareemo leh soo matid soo waxaa la rabaa Soomaali waxay dhahdaa biyaha inta kusoo gaarina la iska muusaa waxyaabaha dhibaatada ku soo wada ama ku soo socda u jeedid waa inaad difaac ka gashaa oo is dhahda talo waxaan maxay noqon doonaan oo wada hadal ka sameeyay haddaan la wada hadlaynin wax hagaagaya ma jirto adiga maanta hadii oo dhibaatadaada banaanka keentid xitaa hadaa waalidkaaga u sheegid maslaxa un baa lagu maslaxeynayaa adiga waayo qofka la rabo inuu gurigaas maamulo asiga waayo qofka la rabo inuu gurigaas maamulo marka labadiina waa ku qasbantiin inaa isfahantiin cid maanta wax idin fahansiin karto ama wax idin qabanaysa ma jirto xilliga maanta la joogana horta saddexeeye ama laga fiican yahay bisidiisa saddexeeye in la soo dhaweysto hadday heshiis noqoto haddii kalaba marka waxaa fiican in la isfahmo labada qof hadday isfahmi weyso meesha furiin soo gala dee ilaaha baneeyay furiinka hala kala fogaado laakiin waxaa arkaysaa dad isla joogo isxaganayo oo dhibaato isku sameynayo oo haddana kala fogaanayni isla joogo taasoo kale wax fiican ma aha meesha ubad hadduu imaado ubadkaas waxaa loo baahan in la barbaariyo qalbi fiican lagu barbaariyo weji fiican lagu barbaariyo macnaha kalgaceel lagu beero haddii labadii qof oo balaayadooda banaanka taalo meesha waxa soo kacay ubadka soo kacayna waxay noqonayaan iyana sidoo kale marka anay mar walba waxa idin dardaarmayaa samirka shay aad u qaali waaye wax badan oo ka halaabi lahaa ku hagaagayo hadaa samirtid marka waxa idin leeyahay soo dhawaada hooyo kasta waxaan leeyahay waxyaabaha basiidka ku samir wax ka sii fiican ilaahay ku dhalinayaa
هذا كلنا وحافي عن إنه وح ليسفهسيو أديك هدا وح درنتي أو دبعت درنتي تخافك بنا آدم سفي عن الدولة هذا الشيء وفهم يعني لكن أديك هدا ديك كلا مال كلا ديك كلا أو حكم مقليسي كروها وكل ما هجاجا بنانك هذا جيسني قف كلا هذا الكيس هذا جيسني إلهي أقل يكسيه محل هاي مسكح أديك وح كفاهم تدو كسيه إنا أدي مسكح هذا الشيء كيستيد وحكي في عن ملها مسكح هذا الشيء كيسو بروبلم هذا كودا إلهي يجيكو أبورتي وشيء عد كلا وحكو قبل كرت مجرتا إلهي كأهين أصيغ لا تشو وليسكو كقاضايا سمر كنا إلهي مرول بكبر سيب لبودها نقوني انت بحديد ميل كلا تكتب بروبلم كا وانا فيسي كرتا او وحي أدي كوجو جرو وشيء كرتا او قف أدي أكو كلسونتا وشيء هادو كاشي أنا وحبها واركي أصيغ كربيجيسا هاي إسئهن هذا قفك وركا وشيكتي وركي والجاسي شيء وركا لشيء محوي ماش ورما بيالا هو بروبلم سنة تها وانا فيستي سو نقوم مسكحة كشقيسي وحي كلا عقب سنيس كوكو حبون أديك سمين. السلام عليكم إن شاء الله سودوا.